degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay maalinta ololaha ee xisbiga kulmiye, waxana goobtii loogu talagalay in looga ololeeyo xisbiga kulmiye isku soo baxay mowjadada kuwaasi oo ku labisan calanka astaanta waa Xisbul Xaakimka talada dalka haya ee kulmiye. Waxana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala qayb gashay munaasabadan loogu ololeynaya Xisbul Xaakimka talada dalka haya ee kulmiye. Ahmed Musa Shaqa Hassan Ahmed Buri TV ga Caalamiga Aerial Burma.